isoo baxa ballaaran ee taageerayaasha xisbiga wadani ay maanta ugu magacdareen duufaanka wadani ayaa waxa ay ku soo mareen socod dheer shaaricyada degmada Xudun waxaana aakhirkii ay isugu yimaadeen faras magaalaha degmada Xudun waxaana halkaasii khudbado kala gedisan ka soo jeediyay mas'uuliyiintii maamulka xisbiga wadani ee degmada Xudun iyagu markaasii wacad ku maray in doorashada tan ay wacdara muujinayaan waxaana hadaladoodii ka mid ahaa
أسيكستوي هاتبا إسوبها إيمان تموتي أن حسبك ودنا يقرب سعودين أيارها يدا يدقنك أيها دولتسكي وقبلنا لقبتو دقمة حدن تاني أنت يقولها دورشد ودقمة كسعودي مدعالي فارح سومالي ليستوي في دقمة حدن